waxa ku xiran internet taleefanka internet ayaa ku xiran sax internetka taleefankaani baswirkiisa ma qaano laakiin saaxiibkii ayaa halkan ii galiyay waana ka xishoonaa inaan mar kale saaxiibkii weydiiyo baswirka internetkan waxaan doonayaa internetkan inaan ku xiro taleefan kale maxaa sameyn karaa muqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa internetka taleefanka ayaa ku xiran inaad baswirkiisa ogaan karto si fudud ha internetkan waana aniga aqoon baswirkiisa ayaan si fudud ku ogaan karaa aniga wax application isticmaalin muqaalkan ayaa kugu tusi doonaa farsamadaas hadaba intaan ku tusin koor waxaan ka codsanayaa muqaalkan inaan la gareeyo dhamaadka muqaalkan degdegin ee la daawo wow waxba xanaaqin hadii aadan ahayn team iPhone fadlan qaybta hoose comment ku soo qor Samsung hadii dadka Samsung ay ku soo codayaan ay gaaraan 400 oo qof muqaal kale ayaan soo duubi doonaa oo taleefannada Samsung ku seeya kubaasan daawashada muqaalkan waxaan ku rajaynayaa walwacan ugu horeyn si aad farsamada u sameyso tag taleefanka iPhone-ka qaybtiisa settings-ka ka dooro kadibna Wi-Fi marka aad doorato qaybtan ay ku qoran tahay Wi-Fi ka sii dooro halkan internetka arabta baswirkiisa tusaale mash Wi-Fi ayaan u baahanahay kadibna ka sii dooro qaybta ay ku qoran tahay password marka aad password doorato waxa la weydiin doonaa face ID-ga taleefankan waxa lagu hubi doonaa inaad leedahay inaad tahay qofka adiga leh taleefanka marka la ku celi hadii adiga leedahay uu ku ogolaan doonaa kadibna waa kaasa baswirka sidaas fudud ayaan ku helnay wada kale tag taleefanka ee qaybtiisa settings-ka kadibna ka sii dooro qaybtan Wi-Fi kadibna qaybta kore ee edit ah halkaas kore dooro face ID-ga u ogolo internetyadii hore u isticmaali jirtay ka karabta dooro kadibna ka sii dooro qaybta ay ku qoran tahay password sidaas ay ku heli kartaa internetka aad hore u isticmaali jirtay password-kiisa farsamadan iPhone-ka oo kaliya ayaa gaar u tahay